kulan siher sara ah loo soo agaasimay oo maanta ka qabsoomay beerta dalxiiska ee Goldogob Greenback ee degmada Goldogob ayaa ahaa kulan loogu duceynayay looguna tacsiyeynayay ehelada iyo awlaada alaha uu naxariiste Nabadoon Axmed Faarax oo dhowaan ku geeriyooday degmada Goldogob. Kulankan oo ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan ayaa loogu duceynayay alaha uu naxariiste Nabadoon Axmed Faarax, iyadoo laga sheekeeyay waxqabadkii iyo taariikhda Nabadoonka. Munaasabadda intay socotay waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka gaadiidka ee duulista hawada mudane Durhaan Axmed Faarax, sidoo kalena dhankooda waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday maamul goboleedka Puntland, maamulka degmada Goldogob, Nabadoono, Cuqaal, Waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Geerida ku timid allaha u naxariiste Nabadoon Axmed Faarax ayaa ahayd geeri aad u gilgishay qulubta bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood si wada jir ah tacsi ugu diray una duceeyay ehelada marxuun Nabadoon Axmed Faarax. War waa nabadoonnada qaarra dadka doorta, qaarra Ilaahay baa doorta. Aragtidan aan u qabo Axmed Faarax Cali, nabadoon Ilaahay doortay buu. Ilaan dalkan kula noolaayo waan isnaqiinay, si gooniya baan isu naqaana mararka qaarkood. Waa ilaa 26 sano wax dheer baan wada joognay, meeshaan ku wada noolayn, sidaasaan ahayn. Aragtidan ka qeybay baa waxay ahayd inuu dadkii ugu raacsan yahayna waan u malayna nabadoon Ilaahay. Nimaan dhib lahayn dheefna labuu Ilaaho. Marka nimaan dadkana dhibin dheefna u qabanayay waa nabadoon Ilaahay. Hadde nabadoonnada hadda jooga dadkan hadday doonaan way dhibaan. Waxaa tidhaahaa marna si kalay noqdaan, isagu kuma jirin ani aragtidayda. Sidaan aan u aragsanaa nabadoon Ilaahay doortay buu ahaayo, dadkana waxbuu tari jiray. Dhibaato Axmed sheegayna inta aan weligay ma maqalay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Agoonta iyo dadkii uu dadkiisu waaweyn buu badan yahay baan u malayna. Dadkuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka ehelka uu ka tegay samir iyo iimaan Allah siiyo, wanaag iyo khayr Allah siiyo, bedel khayr qaba Allah siiyo. Axmed Faarax Cali, ilaahay jannatul firdowsi allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay allah ka dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Asaga aan cafino, cafa aliya masaabax. Markaan anigu dhintay buu yidhi dadku laba weeye, kuwa i ammaanayo khayr igu faallaynaya iyo kuwa wax iga sheegaya. Marka inagu khayr baynu ku naqiin, khayr baynu ku ammaanaynaa, khayr baynu Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa naxariistiisa waasaca inuu siiyo. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa. Axmed Faarax, allaha naxariistii siiyo iyo janna firdowsa. Axmed Faarax reer kama dhiman, Goldogob buu ka dhintay. Waxaana filayaa inay tabi doonaan geeridiisa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay naxariistiisa na ha siiyo. Oo ina ka tegay oo nabadoonka ahaa oo qaaliga dhexdeena ka ahaa, allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa agtiisa aanu ku naqiin, sifadii aanu ku naqiin iyo dhaqankiisa aanu naqiin, Ilaahay inuu jannadiis ka waraabinahayo oo ilo khayr yahay baan u rajaynaynaa. Allah naga aqbalo. Qof kasta wuxuu ahaa markuu dhinta ayaa la sheegaa, waana middaas midda dadku nabi ugu sheegay inay yihiin shuhadaa ullaahi calal ard. Khayrka loo sheegay Ilaahay u aqbalo, Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay jannatul firdows hooyaha uga dhigo. Dadkii uu ka tegay, gaar ahaan qoyskii, allaha samir iimaan ka siiyo, guud ahaanna asxaabtii iyo ehelka guud samir iimaan allaha ka siiyo. Intaa kadib waxaa muhiim ah shakhsigaas wanaagsan oo baxay oo caaqilka ahaa, nabadoonka ahaa, hawshii uu hayay iyo booskii uu joogay, ummaddan u joogay, in la buuxiyo oo uusan firaaq noqonin. Maslaxadda uu ka shaqeyn jiray, khayrka uu ka shaqeynayay, midnimada uu ka shaqeynayay iyo wanaagu ka shaqeynayay, intiiba in laga shaqeeyo oo la buuxiyo, oo dadka waxgaradka ee booskaas jooga ay buuxiyaan oo la dareemin. Ugu dambeyn waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa qoyska reer Faarax, ugu horreeyo wasiir Durhaan, waxaan leenahay samir iimaan allaha ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannada ka waraabiyo, tacsidana waa lala qaybsanaynaa. Runtii inta halkan fadhida waxay ka maxraad kacaysaa, yani qofka wanaagiisa iyo ma garanaysaa, intaas isuma timaadan haddaan maaragtay wanaag iyo maaragtay khayr lagu ogeyn. Nabadoonka Ilaahay u naxariisto,
wasiirka iyo dhammaan qoyskan waxaan leenahay ilaahay samir iimaan naga siiyo iyo kulligeenba. Marka hore waxaan isaga tacsiyeynaynaa aabe axmed faarax oo sida aad sheegteen nin antum shuhadaa ul ardi wiil nabigu mar haddaa idinku ka markhaati kacdeen ahlujanno waaye, marka ahlujanno allah ka dhigo. Qofka marka uu dhinto waxaa la fiiriyaa janaasadiis iyo camalkiisa meesha lagu soo khatimay. Marka khatimkii la fiiriyo oo intii janaasada ku dukata la fiiriyo oo markii la aasaayo dadku waxa ay ka markhaati kaceen la fiiriyo, waxa waaye shaki kuma jiro insha allah haddii ilaahay idmo. Marka ahlujanno allah ka dhigo, annagana gadaashiisa rabbi nama fidneeyo. Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada mudane Duran Axmed Faarax ayaa u mahad celiyay intii uga soo tacsiyeysay geerida ku timid aabihiis. Intaad ducooyinkii iyo intaad u ducoynayseenna ilaahay ha u aqbalo adinkana ajar iyo xasanaad ilaahay idinka siiyay intaad samayseen. Keliya waxaan rabay inaad dhawaad mahadsan tihiin anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Faarax Cali oo dhan iyo kaba sii badiba ilaa iyo degaankao dhan ba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajarkiina miisaankiina xasanaadkaa idinkugu daro. Adinkana intaad ducooyinkii intaad u ducoynayseenna ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rabnaa inaad u ducaysaan in la iska cafiyo qofkaas marxuumka maanta asagoo camalkiisii uu halkaasuu ku ekaa. Qof adduun joogay bu waxaa laga yaabaa inay dad la macaamilahayeen inay mar un wax si u kala noqdeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantiinba in la wada cafiyo. Idris Xasan Aadan, Idris Gacal, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Galdhoob.